كدي ماركي حرمين ميليه اي كسو برقان جرين بيها باي دابو اسبدلنا او كوي ميد انا نقضي ميلو بابور تلاقو داقو ايا بيريلي دا كها جرين الكودي او اي غالين حرادا هلغن اي كو تالا دولايد كمغالا دا باي دابو اسبتال كا قبل كباي اي كويا لكون فورتا سوماليا يدو اجيد كيدو او يهي ان اي هلان كالمو بني ادن نمو تا اسبدل كيدا جامعة دا زمزم اي سينيسكي تكنولوجيات دا ايا هير جليسي حب عصب او وحلقو بيرتو او لا استعمال ايو بيايا لهنا وحصوصار آد او واناكسن سيد ديگن نولول لوغا هير جلي اي بيرال ليدا اي كوسو لابتين لول كيدي اي بيران جرين عدنان وحو كميدي هاي بيرال ليدا كسو باراكا عاي مقالة دا بيدا با وحو كو ورمايا سيد اي خوري اوغو تيرسانان جرين الاها بيها اي سيد اي او ديباتو دين مركي اي سو باراكا عين baadiya ka dhibaato iyal oo todoba say oo baa wili interview sheed abaarta sahna qabti kaam kumarun amanti kooyin hatta lix bilood ee lama bilooda meelu hatta kasoon dhibaati eedni hayt dhibaati eedni hayt biyo waisan dibaangam izad dibaangam beerna qabay beerti deerti abaarsatay daw ku walmo ka banay mayaal dibaatada Adam Abdul Saaq wa madaxa jaamacadda laanteeda Baydhabo waxa uu sheegay in barleydaani ay siiyeen xog la xiriirta wax soo saarka beeraha iyo farsamada wax beerista markii jaamacadda aan bilaawnay dad badan oo beerarley ah oo jaamacadda maqli jiray markii magaalada Muqdisho ku taalay ee beero markii la keenay bilaawayeen inay jaamacadda ku soo xirmaan ay imaadaan ay su'aalo badan weydiiyaan ee way haa badan oo technology ah ama modern technology agriculture ka jaamacadda ay soo kordhisay ay ka faa'iideen dad badan ee hadii tusaale kooban aan ku siiyo waxaan tijaabinay ee dhowr bil kadib jaamacad markay aan furnay ee afarno oo gelay ah oo deegaan kale ka sii jirin oo dibadda laga keenay abuurkooda waan ahaa degeli aad u tayadeed oo fiican ee marka hore deegaanada aan gudaha Soomaaliya ka jirtay gelay ee laba sabool ama hal sabool ee saari jirtay anaga hadda waxaan tijaabinay mid afar sabool saarto afar sabool leh ee habadkii halkii sabooln ka kooban misalan 500 600 haba macna iyo in ka badan ee taas oo ka fiican tii hore deegaanka lagu abuuri jiray ee cudurada hadii loo fiiriyo biya u baahanta marka la fiiriyo iyo hata nafaqo ahaan marka la fiiriyo ee midaan hadda tijaabinay aad ugu fiican beerley badan aan siinay oo aad jaamacadda hadda u amaanay ee laba waxa kale beerleyda ka caawinaa ee waxyaabi cudurada hadii arkaan oo kale in aan u tagno ee ardayda macallimiinta ay tagaan ama maamulka qofka socdaa inuu tagno waxyaabaha